kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo xilka kale ku kala wareegayaan xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha xilka baneeyey maxamed cabdulaahi farmaajo taasoo ka dhacayso xarunta madaxtooyada ee qaranka soomaaliya haddaba munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan xubnaha dowladda saraakiisha ciidamada dadweyne aada u fara badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee xilligooda dhammaaday munaasabadda oo muddo saacadaha socota ayaa waxay u dhacday sidaani alxamdulilaah ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aan ku waroojinayo madaxweynaha cusub oo la doortay mudane xasan sheekh maxamuud mudane madaxweyne ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu ilaahay kuu fududeeyo xilku waa meerto shan sano ka hor halkan aan taagnayn aada igu soo wareejisay xog badan aad siisay faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aada muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo kenya nagala dhexeeyey maantana waxaan kugu wareejiyey sidaas oo kale xog aada u fara badan iyo faylal aada u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aada u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan shan kun oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay ee dhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso mudane madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qeybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hayaan waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sidaaad igu wareejisay shan sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intaagt yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guulaysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda soomaaliyeed u dhexaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba inaba ha yaraatay sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka oo ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aada iyo aada u dhib badan annagoo haysana sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah madaxweynaha sidoo u sheegay maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aada iyo aada loo xuso loona xasuusto madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka dokumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa wada fiirin doonaa wixii macluumaadaho aan fahmi waayena dabcan walaalkay waa joogaa dibaan ula noqon doonaa waa weydiin doonaa laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga khaasatan ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen waana wiilasheennii
وكشقيننا سيدا ورخصية بدن إن دلك أصار نقدان أو أي دلك دب حرنتيس أي غيبت وين أي كلين أي كقاتان وعيدن سوماليا دلك سوماليا إسكاله قفنا ملهين دلك لنا ملها داسي وهالكاس إنها كلو دلنا دين عفنت ويسوس عطى عدنا ويس عطى وقت يدا مدحينه وشيء ووقت آدي آدي لو رجيني إني كنا ماتوا كنا دماغرتوا أنا كشقيننا أدي علي رأيني كنا ماتوا بحيث دن سومالي أو دن روحانا أنت أسكت بحان ربا إنا كسوق بنانده من عنوة ماسين يهي وانا أضي سوماليات وانا لجوغا ملك استوء جوغا إلهي إذن كيسي وانا الله تشدونا وانا محوة هاي اسكوار قابد دونا دي اللي يراغ حرمد وين ومدحونا نمو أيو دل كان كله يهي لعنو دل هجوغا ديبت هجوغا إنو حوغال دل كان أمنغضو وحي قضايا ده هو أوينو جرين واي عرق نما إي حوغا نما دير ما دام أوليا وحنا قندونا قفل غلط اشتعر ما سدي قال لي إذا سيدا أو مدحينه وش أنا وعد سنة يا ومدة سو مال الملك سي أي جوكتو إن عن هلك كست تاجر دينا إذا ويدي سنة يا كل سوني دينا بوحنا إذا ويدي سنة يا سيدا ضرب يقول تاجرتين مدحينا أنا كل سوني دي سوي قتجي وأكون ما هتسيني هاي هولا نوتال هولا وين فايلش وين ومدحينه قال لي وطن هدي أنا دتك سو ماليت وده جنتين هول هذا قف كل جزء يلا بقى يلقوه لما يستر كذا لقوا قفكو ماذا مسؤولك أو حواب بالله بكرة رأي وعورن كرا وكين كرا لكن رأي جالس إنه رقن قالوا أو واحترك سواء ومضى أركته وحيو بعانته وده استعجدة ومضى إيه جرب استعجدة ماذا حدا دمان إن الجرب استعجوا مدعونها كريه ما دولدة أودن قيبه ذي الله ما هذا كردو ولو حن برتمان خرجنا برنامج كي حلو رجنت كده عيسي مدح تويد حلو الصومالية تاسو مانت ايه قول كوكا لوريغين ايه سيدة قنادة مدحوين حسن شيخ محمود او حلقة سير رسمي اولا وريغين ايه مدحويني هو رئيس صوماليا محمد عبد الله فرماجو Thank you.
ayaan ku soo afmeerayna barnaamijka gaarka ah oo ku dhacay madaxtooyada filla Soomaaliya taas oo ay xilalka kula kala wareegeen madaxweynaha xilligiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka hayay 5 sano iyo 3 bilood iyo madaxweynaha cusub ee mar labaad la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay waxaan lagu wareejiyay astaanta qaranka Soomaaliyeed iyada cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ay u garaacayeen muusikada qaranka Muuse Maxamuud Ciiso Star TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland